howlgalkan oo si wada jir ah ay u fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Mareykanka u qaabilsan la dagaalanka argagixisada qaaradda Afrika ee magacooda loosoo gaabiyey AFRICOM iyo ciidanka militariga Soomaaliya kana dhacay deegaanka Beerexaane ee gobolka Jubbada Hoose ayaa galaaftay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay khatar amni ay ku ahaayeen guud ahaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee la howlgala. Bayaan ay soo saartay dowladda federaalka ayaa lagu yiri dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa taliska ciidanka Mareykanka ee AFRICOM ayaa howlgal dhanka cirka ah waxa ay ka fuliyeen ciidankeedu deegaanka Beerexaane oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana howlgalkaasi lagu khaarijiyey shan xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo loo arko inay khatar ku ahaayeen amniga. Mana jirin howlgalku inta uu socday wax khasaara oo soo gaaray ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee caawinayay, iyo sidoo kale dadka deegaanka oo aynay jirin wax khasaare, dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray sida lagu xaqiijiyey bayaanka ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay xaqiijisay in saaxiibada caalamka oo Mareykanku ugu horreeyo ay ka go'an tahay iyadoo kaashanaysa in la ciribtiro ururada argagixisada ah ee ku howlan qalqalgelinta Soomaaliya kana soo horjeeda deganaanshaha iyo nabadgelyada waarta ee Soomaaliya. Taliska ciidanka Mareykanka ee AFRICOM ayaa horey waxay Soomaaliya kaga furin jireen howlgalla xagga cirka ah, isla markaana lagu bartilmaameysado goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha Al-Shabaab iyo hoggaanka sare ururka, waxaana duqeyntan xagga cirka ee ka dhacday gobolka Jubbada Hoose oo dhaca koonfurta Soomaaliya ay noqonaysaa duqeyntii ugu horreysay ee dhacda tan iyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. waxaana sidoo kale xusid mudan inay ku soo aaday xilli dowladda Mareykanku ay dhowaan shaacisay in ay dib u abaabulayso ciidankeedii la dagaalanka argagixisada ee ka howlgali jiray Soomaaliya, kuwaas oo madaxweyne Joe Biden u go'aamiyey inay Soomaaliya dib ugu laabtaan, kuwaas oo muddo sannada ka maqnaa saldhigyadii ay ku lahaayeen Soomaaliya ee laga hagi jiray howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab. Curin dhacda C B A Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.